kiskari top way aan ku guuleysana oo qosaas halkaas laga soo qaldee halka kale waa taa raay kama diiban kartid macquulna ma inaad ballan qaado inaad kiiska ku guuleysanayso laakiin adiga waxa waajib kugu aqareen ahaan ma kal qareenta in aad tira war kiiska waan galayaa waan ku dadaalayaa ilaahayna waan la kaashanayaa insha Allah sida ugu qurux badan baan u galay iyaguna ay ka arkayna sida ugu qurux badan ay u gashay balse xukuumadda balse de maxkamaddu iyadu go'aan ka dayday iskale dadka telefoon ka qaban weeydo maxay ka halkeed kala taagantay markaa maxaa matali maanta doodo uma soo dirbaysa hebelo waa la mudeyay dadii la mudeyayna soo dii telefoon ka qaban way maxay ku hadalna isaga waxa uu sheekaysay oo qareen garmo suuq wax ku matali doona because of that xilalkiini baa kala go'an saad raadeed qof kasto faldambiyeed galay oo faldambiyeedkaasi la leeyay uu galay laakiin uu sheekay ku jiro faldambiyeedka galitaankiisi dambilaa ay sharci ugu yaqaan dowdayaal meel kastood ku sugan tihiin ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii miisaan oo aan alaabo kaga hadalno arimaha sharciiga taasi oo aanu diirada ku saarno caqabadaha fursadaha iyo sidoo kale xalka sharci ee bulshada qaybaha kala duwan ay tabayaan barnaamijka miisaan maanta waxa martay ugu garyaqaan sahal axmed dhidir oo kamida qareenada Soomaaliland kana mid ah xubnaha commissionka xuquuq lisaanka qaranka ee gobolka saaxil ee garyaqa saaxil waan ku soo dhaweynaynaa ugu horeyn kuna soo dhaw barnaamijka miisaan adiyad baad u maatsan tahay xamse wana ku dhawahay barnaamijkan miisaan adiyad waxaan u faraxsanahay inaynu ku kulanno program sharci oo iftiimina oo dadka bulshada ugu bandhigto hadba waxay tabayaan een ugu horeyn qariyaqan waa kuma qareen maxayse ku kala duwan yihiin qariyaqan iyo qareen dad badan ayaa su'aal ka keenaa labadaasi magac iyo sidoo kale shaqooyinkooda een markii hore xamsow qareen waxa loo yaqaanaa qareen haysta ama qof haysta oo la siiyo ruqsadda qareennimo isla markaana ku shaqo taga isagoo u mara oo shuruudaha buuxiya lagu helayo as and license ama base ruqsadda qareennimo and kuna shaqo taga oo la hortaga isagoo matalaya bulshada hay'adaha garsoorka ama laamaha garsoorka isla markaana ku matala bulshada wakiilata ee qareenimo wakiilata qareen iyo gariyaqaan waxay ku kala duwan yihiin qareen waa ka sidaa sifaha aan soo sheegay ruqsadda ku hela gariyaqaankuna waa qofka sharciiga soo bartay isla markaana bulshada soo dhex galay ee aan isagu matalaad ama wakaaladintu qofka qaato aan maxkamad hortagi karin laakiin gariyaqaanimadiisa aqoontiisa sharci siyaabo kale oo badan bulshada uga faa'iideynaya oo ay ka mid tahay la talin sharci iyo inuu u qoro qoraalada iyo inuu shuruucda u sameeyo xeer hoosaadada shirkadaha kaasa gariyaqaan isagana loo yaqaanaa waxa kaliya ka dhiman ruqsadii uu ku mateli lahaa inuu qof maxkamad uga hor doodo ayaa ka dhiman gariyaqaanka qareenkuna ruqsadaas uu dheeriyay in bal noocyadoodu waa imsa nooc bay u kala baxaan markayna dul istaagno qareenka laftiisa qareenku noocyadiisu waa saddex nooc markan ruqsadda la bixinayo baanay saddexdan nooc u kala baxaan iska ma sameysmaano dadka iyo shakhsiyadooda kuma xidna waa qareen guud oo la siiyo qofka qareen guud ama si guud garanaya shariicadii iyo xeerarkii kale dalka laga shaqeynayay intiiba isku garanaya isaga qareen guud baa la siiyaa waxaanu galaa dhammaan badacwadaha ay khusayso issue kastaba ahaado ama mid shariicad ama mid kasta aad ugu galaa midna waa qareen shareeco keliyata wuxuu matalaa oo ku matalaa bulshada wixii shareecada ku saabsan sida arrimaha qoyska oo kale maxkamadda degmada inta badan shaqadiisu u badan tahay
يكيس كم حكومة دك متك صوب بلاما إلا محكومة الصراع أي أوب بدن تحي هو أريمة شرعة زي دك متك شغلة دبوا أوب بدن تحي أريمة شرعة هذا كسر دحنا حوي يعني قرن القابات أو حق على أو خلياتها تعودها قابتها كهر دعاء محكمة دا سياسي وكل السعرين هين رخصدون سياسي وكل السعرين هين قف كل بذا بس كدر صدنا وحلا يرحتا قرن شرعية قرن القابات قرن متني كدر صدنا وحلا يرحتا قرن جود صدق حتى مركع حمسو وكل بحان نوحنا سيا شرعية مال كلا كم كيانا شرعية اسمه كيمان يا بلشدنا نوع هذا سيا وكل بحان قرن دنا نوع هذا سيا وكل بحان لكن خبرات محلو إيجي يا مركع يقلفتو ده محلو إيجي يا إنه قفكو سينيور تيجي هذه تر قرن جود وكهلك سينيور تيجي إنه مدة بدن كسر شقي ومحكمة دي كسر شقي أو دعوة دي كي شرعية هذه كي كلا بقرن أيو أيا لو إيجي يا ده سيرتيفيكيت كنا إنه شرعية هذه كل شقين كرو وعدين ساعات يحدو قانون وشريعة وصبر تي ده لابد يبينه حلال لجاي أبا مثل كلو حيابا كلاي لو بسيا لكلو حوي يعني إنه قصة شقيو كرسورين بدن صاحة أو لابد يبقى صار أركينا قرين قرين جدو كهليا لابد أن كلنا سيدا أي مقعدو بس أيهين قرين شريعة وش شريعة هذا نكي شريعة هذا كفي عن قرين قابدنا ونكي عقاب كفي عن إن وتهي قريقا سهل قريقانك وناكسن والنوعي محاسل وقران كرا سقلفتيس قريقانك وناكسني ها اما قرينك وناكسني تو قرينك سو ديار غرو نينو صاحبنا هيو محمد رفانكا قبل صاحب جوق عبد الرشيد الران ايا ايغه شيكي شيكه كميدا بالقرينده وناغسن نيم بايسغونو كسي كسو خوغنيا او فيصل نين لوور جوغدمي خا صلاحا و خيو يري نينكاسي ماركو قرينكا وناغسن يشرح اي هور ايمان ايا محكمتا و خيو وا قرينكا ان سو ديارسده اي هبينو دونك سو جيده دودا او غليو و قرين اد او سو ديار غروي او نوقدو مسالدان قرينده نو مبا كلا وناغسن اي بيسغو هلكا ايو كسو غيلناي ee waxay ku kala wanaagsan yihiin hadba sidii dacwada ugu soo diyaar garowaa koo markaa waxa ka su'aashan aad imkay weydiisay inuu qareenku yahay mid soo diyaar garoway oo dacwada ugu soo diyaar garoway oo wax soo akhriyay oo masalay masalooyinkii maraajidii la soo eegay isla markaana maxkamada hor yimid oo diyaarsan waxa kale oo kamida inuu yahay qareen ixtiraam u haya maxkamada iyo qareenka ka soo horjeedaba ixtiraam u haya oo aan aflagaado la soo galeen meesha aya qareenka wanaagsan u yahay waxa uu qareenka wanaagsan yahay qareenka markii saxre dhisa ee tadawur sameeya ee wax soo baara ee aan mas'alada ku eekaanin ama seento imka raaco macmiilka dacwad iyo mudaysan doonayo inuu galo ma aha waa kasoo diyaar garowey xayala waxa dhacda xakamada marka maxkamada horteeda qareen looga baahanaya qareenka waa la heshiinaya halkaasi dacwadu way mideysantay dadka dhinaciiba ku oranaya haddii dacwadu way noo mideysantay oo imka qarsooruhu wuxuu nagu yiri imka wax qareen soo qabsade kaalay soo gal uu galaya isaga oo aan diyaar garoobin ayuu galaya lambar 1 waxa weeyeen qareenka wanaagsan astaantiisu uu diyaarsan yahay inta badan way waa la arkaa qareen imika intu markiiba wakaaladda soo gashaday haddana markiiba doodafay doonayo inuu diyaar garoobo marka xamso qareenka wanaagsan waa qareenka diyaarsan qareenka wanaagsan waa qareenka diyaarsan akhlaaqdiisu dhisantahay diintiisu dhisantahay en watay gariyaqan sidoo kale qareenka laftiisu ma difaaci kara dadkan macamiishiisa ee uu u doodayo hadii uu arkayo inay qaldan yihiin en waa su'aasha ugu ugu badan ee qareen kasta la weydiiyo wax kasta miya difaaci sabab lagu oranay xataa mararka qaar ay doodahaaga dadku ka yaabaan waxay kaaga dhigayaan dhaliil oo adigu miyaad wax kasta iska difaaci sabab tan uu ka hor keenay meelo kale siyaabo kale lagu weydiinaya oo qadiyad kasta miya difaaci sa ninku aad u daalin yahay miya difaaci sa su'aashadaas aad waa su'aal aad muhiim ah xamsa waxa muhiim ah hadaba su'aasha jawaabteeda hadaan bixino si cilmi iyo waliba u bixino waxaad miisaamaysaa oo markiiba eegaysaa kow qofka sharcigu ma u gabadbaneeyay oo sharcigu ma u ogol yahay in horta la difaaco haa dastuurkiiba xaqi difaaca sheegaya
xeerki habka ciqaabta sheegaya xeerki nidaamka garsoorka sheegaya waliba ku darso khasab ka dhigaya wuxuu ku leeyahay dacwadaas ma dhaqaaqi karto markay nooc markay 10 sano xargeed hadu ka badan yahay ma dhaqaaqi karto ilaa iyo uu qareen helo sagaba khasab ka dhigaa ma ba dhaqaaqi garsoorka khasab ka fadhiya ilaa uu qareen helo ma ba dhaqaajin karo taas waa taas hadaba taas waa hordhac oo wixii sharciyo ogol yahay xaqooqa laakiin waxa jirta hadaba markuu qareenku saad dacwada u qabto damiirkiisu saddex buu dhaxeeya inuu og yahay qofkani inuu galay faldambiyeedki inaanu ogeyn inuu qofkani faldambiyeedka galay iyo inuu shaki kaga jiro waniyo malaa uu galay malaa ma gelin isaga laftiis taayno waxaanu qabanayaa dad uu ka garna qabayaa muxuu ku kala saaraya markaas maadaama isaga mas'uuliyad weyn ay ka saarantaa waa arigan soo wada waxa uu ku kala saaray hadaba damiirkiisaas waxa weeyaan kow hadii uu dambiga galay aan dambaysiiye haddaanu dambigu gelin aan ku horreysiiyo haddaanu dambiga gelin difaaci rasmi ah ee looga baahnaa ee sharcigu dhigaya weeyaan uu difaacayo haddii uu dambiga galay hadaba ma difaaci karo qadiyadaasi faldambiyeedka sheegaysa ma difaaci karo waxa kaliya uu difaacayaa inuu xeeraaliyaha ka ilaaliyo maxaa yeelay xeeraaliyuhu waxyaabo kale uu ku buunboonin karaa faldambiyeedkii xeraaliyuhu ka ilaalinaya dhaawaca uu geysanayo ee sharcibu ka ilaaliyo waxa kaloo ilaalinaya hanaankan loo maraya inay hanaan sax tahay oo maragyadiisi ma loo dhageysto maragyadiisi in loo dhageysto iyo in hanaanki saxda uu marade intaas ku ilaalinaya qodobka ugu dambeeya ku ilaalinaya waxa weeye markuu qofka uu ogyahay inuu faldambiyeedka galay inuu u codsado maxkamadda u weydiiyo inuu faldambiyeedka loo khafiifiyo intaas qodob uu qabanaya laakiin lama soo istaagi karo muu gelin waa buu ogyahay damiirkiisu markaa kuma doodi karo ta saddexaad oo aynu shaki ku jiro labadiiba uu dhaxeeya malaa malaaba ayaa jirta taa saddexaad waxa uu sameynaya oo isagu ku miisaamaya salawaatullahi wasalaamu calayhi nabigu wuxuu yidhi shubahaadka waxaad ku difaacdaan xuduudda waxaad ku difaacdaan shubahaadka saa daraaddeed qof kastoo faldambiyeed galay oo faldambiyeedkaasi la leeyahy wuu galay laakiin uu shaki ku jiro faldambiyeedka gelitaankiisii dembilaawa ayuu sharcigu yaqaanaa waa intaa aan hore usoo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi nabigu yidhi ayuunbaa lagu difaacaya bikoosof ma ogin shaki baa nagaga jira dembilaawa waa innagoo u haysana ayuu qareen ahaan la matalaya dabato iyadoo dambi maxkamadana waaba inay dhegaysataa isagoo qofka ay u arkayso dembilaawe qareenkuna markaa waa inuu isaguna dacwada gala isagoo u arkaya dembilaawe su-aashaasu aad bay u badan tahay laakiin waa la difaaci karaa saddexaas ma lagu miisaamay laakiin haddii uu qareenka laftiisa ogaado in qofkan eedaysanaha uu u doodayo inuu dembigii galay isla markaasna uu maxkamadda uu ka codsanayo inay u khafiifiso dembigiisa ma laga yaaba laftooda inuu dhaliili kaga timaado dadkii laftooda iyagooba u dooday oo yidhaahdaa ninkani waa na dayacayo waxba nooma doodinba waa run horta marka koowaad waxyaaba akhlaaqiyaadka qareenka ka mida waxa ka mida inaad runta u sheegto qofka u doodo iminkaba qareenka laa doonaa doonaysaa anigu saas iyo saas iyo saasaan u arkaa qadiyadaas saamka ugu dooda taasaa muhiima marka horeba laakiin ina haddaad adiga oo yiri qareemaanku u noqonayaa doodaadii aad adigu iska soo diyaartato oodka cidna kala tashan waxay u arkayaan oo isku rogtaa iyagu waxay moodayaan inaad leedahay dembigaa mu gelin aad ka bilaabayso laakiin waxaad ka bilowday ha loo khafiifiyo dembigan waa u gale saa daraaddeed waxay u arkayaan dabeetana way ku saluugayaan laakiin marka horeba akhlaaqiyaadka qareenka waxaa ka mid ah inaad runta usoo sheegto aad tiraa qadiyadaas way naga soconaysaa qadiyadaas way nagama soconayso mararka qaar galka dushiisa aad ku qorto ma geli karo igala taga galka dima inaguma badnaa markaad maxkamada imka eegto gal kasta waa la qaadanaya oo la geliya gal kasta waa la qaadanaya waa inaad galka soo daristaa dabeetana aad qaadataa dabeetana aad aragtaa inaad geli karta iyo inaad geli karin dabeetana aad ku dul qortaa ma geli karo inta badan haddaad wareysato nimanka seniorka ama dunida qaabka looga shaqeeya waxa weeyaan kiis kasta qareenku ma mateli karad iminka haddaanan shareecada aada ugu fiicnayn ma mateli karo inuu shareecada oo qareen shareeca ma noqon karo haddaanan ku fiicnayn ciqaabta ma mateli karo waa inaan ku dul qaraa anugu waa laygaga fiicanya laakiin haddii dee sheekadu sheeko hunguri noqoto hataa cadaaladda waa beedhaa na isna waa dayacaysaa oo dee qareenkii uu dayacayaa dee qofkii uu doodaayo marka si kastaba ha u arkaane waxaa adiga muhiimku waa inaad marka horeba kula soo taliso ood ku ogyihiin saanay dhaliilba halka kaaga imaan
وايد عدات قرينا سكون مرمات شريعة دين عدا كوسا في سكع ما كلا تشم قد يدقى كود فاعيو كلام تش حالة ما يشوف بكروكولات هو الكديحتس إن بحالة كروكولات ده تنا سيوم بسكي إن سهل وحنو كلا قادنا ست حقيبات أو شريعة دي عقابتي يسدو كلا قرين كي كود بلية قدت كلف دودو تتكن لو دودي إن نراهنا مع عميشبا أما كلاينسك سيديبي او باري كرانيه غلفتو سيدو قرانك لفتي سو حسو باران كرايو او دوني دعودي سني انا ايو نقطو ميد قولي ستا يغ لفتو دو سيديبي او سو حلان كران قرانك اي دوني يعني انو دعودو دقبتو هاد دي حقو تاقين هاد دي حقو تاقين انتا بادن يغ وحي كو حرشان اما كو سو حلان كران ما اوغان كران واد باكراون يا تاريخ باكو سو حلان كران كيسا سمحو كو سو قولي ستي نين كان أخلاق دي سيا كا يا كوارم كلا عدو أقلاي أو كلا أي ما كوارم كرتا يتسجل لكن مر سات كرين كرا نكون أكسين أو نكون أكسيني مر سات كرين كرا إلا أي باك جراوند مهان أي أبارانه يرتاح رعانه قاب كاوي أجا إيه بكذا نقرن هذا حكوك لحشان قرين كني يي باك جراوند كيسة أما قرين كني يحب كاو كيسس كاو جسوا جوليستي حب كاو كيسس كاو دفاع خاصة ما هي نتقوليست تدكو حيو هايستان قرين كم كسر لوح باري كيس وأنا هذا وحلو قرن يا وكوان كوجو أمني وكوان كوجوجي برت تصدم مرنس ما مرن كراي مشهور تقال ما هي أنا كيس كنا دي بتجلس إذا وجو قرحة بمع كوجو دو ذي لكن المحكمة دي ما هي دي قرن هذا قارب حتى بلن قادة ما سيدا أنا بالور نه سال الله ما نحرانه هين تاسه واو وهايو وحرام ويا أنت سن لبلا با أدوك روك روك تو أما بس هو لغورش كي أما بس ألترا kiis kari top way aloo ku guuleysan oo qosas halkaas laga soo qaldee halka kale waa taa raay kama diiban kartid macquulna ma inaad balan qaado inaad kiiska ku guuleysanayso laakiin adiga waxa waajib kugu aqareen ahaan markaad qareenta in aad tiraa war kiiska waan galayaa waan ku dadaalayaa ilaahay inuu la kaashanayo insha Allah sida ugu qurux badan baan u galay iyaguna ay ka arkayna sida qurux badan ay u gashay balse xukuumad balse de maxkamaddu iyadu go'aan ka dayadaas kale wal markay iska leedahayna adigana waxa iska leedahay xaqi rafcaanka inaad ka rafcaan qaadato hadii dal ugu qaldaba laakiin dad nidaamka ugu haboon inaad u matasho baa ku saaran aan nidaamka ugu haboon markaad u matashana background kaagi way galeysa waana waxyaabaha dadku xuq hebel baa loo xukumay inta badan uguma yimaadaan hadii dad u fiirsato hebel baa ayuu u dooday oo loo xukumay uguma yimaadaan لكن نكها مالي ما دودي سدقي سنة يو وان نفي عم بكورني انت طبعا وي انت سيقوي ماتا باقرون كاق وحويا هاد بقاب كاعد وش رقيسو يدو دودو يدو دادو صور لكتو مسلو ينكا دوكومنتية دسكو ساريسو نحر كاعد وطابان يسو جيسي نمدا عدي كام موقتين ميه شكل عموچين يسو واتاس تهدي اتشار اي دادك كوحشان اي معمير كوحشان واتاس اسل سؤال شنو بي لحرير دا een qareenku qabke ayu la macaamili kareya qofkan uu u dooday ugu wanaagsan markaan dul istaagno een su'aasha sunu waa su'aal xamso aad muhiimsan waxaad moodaa een ahwaashi dadka ay u baahnaayeen aynu taabanayno een macaamilka iyo qofka xidid ba ka dhaxay xidid ka soo xabuur ma maalinta uu soo hiloobo oo qareenka u baahdo qofkaas uu bilaawmayo waa inaad halka salaanta marka halka ka soo galo salaanta uu kacda waa inaad shaahis iyo sharaabkiisa iyo waxba u dirtaa waa inaad tala soo fadhiiso si fiican aad u baashirta qofkiyo degan oo nafisay oo ku kalsoon oo yaaban saa u soo dhaweysi uu holanaya markaas oo wuxuu u baahanaya cid warkii ka gurta saaxiibkaa markiiba noqonaya qof marka uu saaxiibkaa noqdo deetana wuxuu leeyahay warwarkii buu dabeetana ku kala dhigaya halkaas qodobka koobaad weeyartay inaad soo dhawayso soo dhawayn fiican u sameeyso qodobka labaad ee macmiilka iyo qareenka xidhiidhkiisa wanaajin kara waxa weeyaan inaad doodiisa marka uu jeedinayo macnaha uu xogta ku siinayo dhageysi fiican aad siiso si fiican u dhageysato si fiican iska dhageysato dadku waxay u qaataan dhageysan sa degtaa kalena ka sii deynayso inuu qalinkaagii waraaqdaadu isu saarnaada oo midka notka fiican aad ka qaadataa waxaniyadiisa galeysa inaad wax ka guntayso waxriir fiican oo wada yeelatay aad iyo macmiilkaagi markii koowaad haddana mar saddexaad inaad su'aalo weydiiso
oo aad ma areada ka doonaysaa su'aal ka weydiisa isaga nafis gelinaysa taas waxay ka soo guraysaa culays saarna si aad isaga iskaga dhigto oo dhaw isaga iskaga dhigto haylo wad matalaysaa saad raadid xogti waxa arkay su'aal hadda su'aal ba weydiin dad ka gurtaa tan waaye bari kaale anoo ninkii wax ka qoray muxuu aha waranay inta gurigi tagtay ma isaga موجودة سوو تلا وح وردنا لكن مركنا السؤال ويدي سو وترى تسمعنا ساحين تسمعنا ساحين وترى ساعات كل شيء تا وح أركا يا إن دبج لا يوح تحيا وح بارا يا مرك حرير في عم بيد يا دين لحم راي صدق مرك هات هجو هدوك صاق راي تلاف عن كعبت حلاقي يا بقى قرينا دين مشغول يشين ده تنا تلاف عن كعبة قبوم وياي مع ما عميش أنت هو بدنا هي بالتلاف كوي قبوم وياي أنت قال إيه دعوة ده قرينا لك جورة شيء قرينا استلاف كم قبته dadki macmiil kale ka gowreysteen dad tiramal telefoon qabashada soo mushkilad telefoon qabasho la'aanta soo mushkilad taagan ina telefoonka ka qabato ama cala la qal inta tirada aan kugu soo celiyo isla markaana uu noqdo qofka ugu horeeya aad ku celiso isaga sawta dokumenti lumay waa inuu helay ayaa laga yaabaa toy dokumenti lumay inuu helay baa laga yaabaa inuu xog ku helay baa laga yaabaa marag mihimo qurbah ku magnaa inuu yimiday inuu ogaaday baa laga yaabaa mara isba ka tagi qabo weeydo تسد حب كويلسا حريرك في عنا مركا عادية مع ميلك أكون لحم ريا وإنه نوع هذا تد كافي عنا هذا عادي يسوق على كل ما أنا تنا صاحبها حبا يعني دينك على قرصونان تهدا تلف كل قبل ويدوم ح كهالكيت كلا تاجن تين مركا محد متلي ما أنت هذا دوم بتوه دير بس هبل هو اللي مدي بهدي اللي مدي أنا صدي تلف كل قبل ويا محد الكوادر لا سجل حتى وشك سي وقرن غير مكتوك وحكو متلي دوانا بس أفتى حريرك إني بابا خلا جوان marka qareenka xidhiidhka ka dhaxeeya iyo macmiilkiisu waa in qaab ka fiican ahaada dadku aad isku dhawaadaan isku ila isku qadiyad baad ka hadlaysaa wuxuu kuula yimid dhul baa lagu haystaa adiguna waxa leedahay in dhul baa lagu haystaa ma kala duwanid marka waa inaad isaga noqoto واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها